مدحوناج مريد سومالي لان مدن احمد محمد محمود سيلاي يوفتقي بلارناي وهو قامين ايي وكسي قد اجرى سعودة الكودية كوشوغين مقالادة انكرا يحرون تودن كتوركيغا ايا كولان رسمية لي شيء وزير قارمها الدبادة الدولة التوركيغا مدحونا ايي وفتقي سوحا الباب كوري كبوهر يميد وزير قارمها الدبادة الدولة التوركيغا احمد دفت قولو ويسوق مدحونا كوغا عنقا ذي كونسو الدوويي كولان دحمري مدحونا سومالي لان احمد محمد محمود سيلايو iyo wasiir gaarimaha dibadda ee dawladda Turkiga Ahmed Davutoglu ayaa kaga wada hadleen si xoojinta xiriirka labada wadan iyo iskaashiga Turkiga iyo Soomaaliland ee dhinacyada kala duwan ee siyaasadda dhaqaalaha iyo waliba taageerada uu dawladda Turkigu siiyo Soomaaliland wasiir gaarimaha dibadda ee Soomaaliland Dr. Maxamed Cabdullaahi Cumar ayaa arimahaasi faahfaahin ka bixinaya shirkii dhexmaray maanta ee wafdigii hoggaaminayay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo wasiir khariijiga Turkigu wuxuu ahaa shir aad u wanaagsan waxay labada dhinac ka wada hadleen xiriirka labada dal iyo iskaashiga aanu damacsanahay in labada dowladood ay yeeshaan waxa kaloo dib loogu noqday shirarkii dhawaanba dowladda Soomaaliland iyo dowladda Turkiga dhexmarayay wasiirka arrimaha patroolka wasiirka arrimaha mucaawinada iyo wasiirka ra'iisul wasaaraha dalkan dhexmaray iyo dowladda Soomaaliland iyo arrimihii labada geesood ay ku heshiiyeen baa dib loogu noqday waxa kaloo laga wada hadlay guud ahaan arrimaha xagga siyaasadda منطقه geeska Afrika ay Soomaaliland ka mid tahay wasiirku waxa uu runtii muujiyay sida ay dawladdiisa uga go'an tahay in ay la shaqeeyaan dawladda Soomaaliland iyo shacabkeedaba waxa uu carabka ku dhuftay inuu dhawaan u soo diri doono wakiil dawladdiisa wakiilka ah oo xafiiska furan doono magaalada Hargeysa wakiilkaas oo danaha dawladda Turkiga iyo cilaaqaadka labada dalba ka shaqeyn doona sidii hore loo maqlay waxa kaloo mar labaad ku celiyay diyaaradda Turkish Airlines inayna dhawaan duulimaad ka bilaabi doonto magaalada Hargeysa waxa kaloo si ballaaran looga hadlay qaabka iyo formatka ay qaadanayso wada shaqeynta labada dowladood oo ama xagga mucaawinada ha noqoto ama xagga maalgashiga ha noqoto ama xagga diblomasiga iyo siyaasadda ha noqotee ayaa si ballaaran looga hadlay waxa kaloo laga wada hadlay in shirar dambe ay labada geesood ku yeeshaan dhawaan labada kaab macaasimadood marna Hargeysa marna halkan Ankara oo rajaynayno in arrimahan ay tallaabo dambe u sii noqon doonto laga laga qaado wafdigan ka socday dawladda jamhuuriyadda Soomaaliland oo ujeeddada rasmiga ah ee ay u yimaadeen dalka Turkigu ay ahayd martiqaad rasmi ah oo ay ka heleen ra'iisul wasaaraha dawladda Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa baaqday kadib markii xanuun uu si kadis ah ula soo darsay ra'iisul wasaaraha dawladda Turkiga Recep Tayyip Erdogan sida aad kala socoteen warbaahinta kala duwan ee caalamka dawladda Turkigu waxay sheegtay in xanuunka ra'iisul wasaaraha dawladda Turkigu aanu ahayn mid culus hase yeeshee uu yahay duray ku xumaaday wasiir gaarimaha dibadda Soomaaliland Dr. Maxamed Cabdullaahi Cumar ayaanu wax ka weydiinay kulankii dhexmari lahaa madaxweynaha Soomaaliland iyo ra'iisul wasaaraha Turkiga Recep Tayyip Erdogan sida warbaahinta shalay iyo maantaba kusoo baxday dalkan Turkiga iyo caalamkaba nasiib darro ra'iisul wasaaraha dalka Turkigu imika wuxuu ku maqan yahay xanuun fasax aan dhakhtaradu ogoleen inuu hawsha xafiiskiisa kusoo noqdo sida awgood noo suuragelimayso inkastoo nala siiyay fursada inaanu sugno intuu kusoo noqonayo xafiiska haddana madaxweynaha Soomaaliland iyo madaxweynaha dalka Benin ee Afrika intuba oo halkan booqasho ku yimid inay arkaan intaba waxaa suurageli weyday in booqashadaasi iyo kulankaasi dhaco xanuun awgeed marka waxaanu rajaynaynaa in Ilaahay caafimaad siiyo waxaanu ku rajaynaynaa dhawaan in booqashooyin noocan la mid ah in ay isku arki doonaan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo ra'iisul wasaaraha dalka Turkiga hase yeeshee maanta may suuragelin duruufta awgeed madaxweynaha Soomaaliland iyo wafdiga ballaaran ee uu horkacayo waxaa qado harimo sharafeed uu sameeyay wasiirka arrimaha dibadda ee dawladda Turkiga Ahmed Davutoglu iyadoo gabagabadiina wasiirka arrimaha dibadda ee dawladda Turkigu uu madaxweynaha Soomaaliland iyo wafdigiisa soo galbiyay ilaa iyo inta laga soo gaarayay baabuurta gaarka ah ee loo qorsheeyay madaxweynaha Soomaaliland iyo wafdigiisa haddaba waa maxay waxyaabaha laga dhaxlay safarkani uu madaxweynaha Soomaaliland iyo wafdigiisu ay ku yimaadeen waddanka Turkiga muxuu si kaga duwan yahay safaradii hore ee lagu tagi jiray waddamada kala duwan ee caalamka runtii marka la sheego safarkani waxaa safaradii ugu qiimaha badnaa
مدحوين أحمد سيناي أما مدحوين الرئيس مالاني به وأبد كبحه دبده إنك استو شرفت يا كرامة جمهورية سومالان أي مدبة سو كريسي هي سيد عالمك وسو دويه ولا فلقله ولا شقيه ولا قيمة إنك استو أدي سو كريسي حتى لو حم قطعي سفر كانوا كدونا مركل جاي مثلا شرفت يا كرامة مدحوينها يو ضل قبل سي يوفتجي سبا حس يا شيء برامج سرك حيانكو سيد وسو وقابلي وحيد يو وزير ذي كلام لكل نبا سي أدي أدو قيمة له ملقيه مدحوين نيمة له ملقى قرن ماله سوى ناكسين اللو سودوي روب فلايانا إني دي صحافة دا كلا سعودين سيدي أدقو وريا خاص مدحوينا جمهوري دي سومالان بعد شعب كري سومالان وقسو تبنيسي مدل وزارة دولة تركي غروش أبداي بردوغان وحاوها تنكسو غي يهي مغالا دا إستنبول ودن كا تركي غا هالكاسي أو وچوغو أري معافي ماد دخاتير تا ودن كاني كو هولان عافيمياد كيسا ايا وحاي وشيغان ان مدوو كانستو هولوها شغو اساقو هاتان كسوغان قرغيسا كويا لامغالا دا استنبول مازي محمد عوالي انكرا دلك تركيا.